munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, aqoonyahanno, fanaaniin iyo marti sharaf kale ayaa isku keentay dhalinyarada ururka Ilbiriqsi Team oo markii ugu horreysay ka aasaasmay baraha bulshada, gaar ahaan barta Club House, iyagoona haatan kulankan uga kala yimid qaarado kala duwan iyo dalal kala fog. Dhalinyaradan oo ku midowday gargaarka bulshada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen samatabbixinta dadka tabarta yar ayaa munaasabadani ugu talagalay daahfurka bilado ay guddoonsiin doonaan dadka bulshada waxtara iyo haldoorka bulshada. Guddoomiyaha ururka Ilbiriqsi Team, Mahad Faarax Maquuste, ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyay kooxdan dhalinyarada ah ee ku midowday gargaarka iyo sidoo kale madashani. Maxay tahay Ilbiriqsi Team? Waa from Club House to reality. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أدونك عيار عيار لو ما أبورين وهان عيار عيار بيكو بلابتي لكن مركي الدنبا محان نقطي ريالتي إنه هو يوي نقو تشتان إلما يار يار إنه نقو تشتان ددواوين إنه نقو تشتان مركي هوري محان كو بلاو نفلو فلو تو فلو وصمالي دو إلما بونك تاي لكن ما أنت إنا هير كان غارنو ودر دير روان ولا ليس قعنتك إسقبتي isku kalsoon wallahi billahi jazaakumullahu khayran alayha marka Ilbiriqsi Team waa sidaas biladaan oo haddu maanta agaasimaha uu noo dafuri doono sanadle ay noqon doonta biladaan waxaa lagu qaban doonaa geeyiga Soomaalida meel kasto ay degto ah xafladeeda lagu qaban doonaa sanadka dambe Hargeysa ayaan ku qaban doonaa hadu ee Baraali ka noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Saciid Cabdullaahi Calasow oo munaasabadani fadhiyay ayaa dhalinyarada ururka Ilbiriqsi Team ku amaanay sida ay isugu soo taageen taakulaynta bulshada. Sidoo kale agaasimaha guud ayaa daahfuray bilada Ilbiriqsi Team Award oo noqon doonta mid sanadla ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo madashaan ama kulankan aad isugu timaadeen ee aad ku daahfuraysaan xafladda Ilbiriqsi Team. Aadan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynayaa Ilbiriqsi Team dhalinyaradan magacoodaba ka gare ah markii ay wasaaradda ka soo codsadeen in ay isdiiwaan geliyaan ayna ku shaqaysanin suuqa madow waxaan u garanay inaan guddoonsiino shahaado ay ku shaqaystaan oo ay aqoonsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb gashay munaasabadani ayaa ka mahadceliyay doorka ururka Ilbiriqsi Team ay ka qaateen kaalmeynta bulshada muddada kooban uu aasaasan yahay ururka. Waxaan dilay wadahadalkiin si la mid ah waxaan mahadcelinayaa dadka madashaan kooxda buna soo agaasimay runtii gartay waxaan anaga noogala baahnaa in la qabtaan waa waajib dhammaanta ee masaaran ku maasayay tiimka Ilbiriqsi runtii marka ka shaqeynaysid arrimaha samafalaha waxaa qasab kuga marka hore horta inaad dulqaadato haddii aad dulqaad jirin wax badan ayaa halaabay. Xuseen Xaaji Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.